wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda galmudug axmed shiraf falagle ayaa maanta si rasmiya degmada gurceel ee gobolka galgaduud uga furay xarun warbaahineed raadiyaha ugu xarumaha ballaaran dhowaan uu ka hirgeliyey degmadan. Raadiyaha galgaduud oo 9 sano jirsaday ayaa sanad guuradan la curtay horumar uu ka sameeyey habka baahinta wararka iyo degmooyinka idaacaddani ay ka howlgasho. xaruntan cusub ee raadiyaha ayuu kaga maarmayaa guryo gaar loo lahaa oo muddo dheer idaacaddu deganayd, waxaana haatan wixii ka dambeeya halkan laga baahin doonaa wararka idaacaddan ka baxa oo isugu jira kuwo muuqaal iyo maqal ah, sida uu sheegay cabdifitaax xasan faarax oo ah aasaasaha raadiyahan. waxaana galabta si rasmiya halkan xariga uga jaraya wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug iyo guddoomiyaha degmada gurceel mudane faarax fataate. xaruntan sababta halkan looga dhiso waxay tahay degmada gurceel waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee raadiyo galgaduud ay ka ambaqaado ama laga aasaaso. taas ayaana keentay inaan muddo kadib ay noo suura gasho in xarun ay leedahay aan ku abaalmarino oo idaacaddu ay hadda kadib ka howlgasho magaalada iyada oo degan guri ay si rasmi iyadu u leedahay, halka marka hore guryo kira ay ku shaqeyn jirtay. raadiyo galgaduud waxaa la aasaasay 3 Sebtembar 2011 oo magaaladan ayay ka bilaabatay, kadibna waxay gaartay oo xarunteeda dhexe ay noqotay oo weyn ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug. sidoo kale dhanka Hirshabeelle waxaan ka joognaa degmada Mataban. sanadkan waxaan sidoo kale hirgelinay degmada Balanbal. magaalooyin kalena waa ku sii fool leenaha, waa rajeynaynaa inaan gaarno. guddoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin iyo guddoomiyaha midowga idaacadaha Soomaaliyeed ee Soma Maxamed Cusmaan Makraan ayaa maamulka idaacadda raadiyo galgaduud ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen muddadii idaacaddu shaqaynaysay. runtii 9 sano kadib waxay ku guuleysteen maanta inay xarun ayaga ay leeyihiin ay ka hirgeliyaan degmada Gurceel. sida uu sheegay agaasimuhu markii uu warbixinayay, Gurceel waxay ka mid ahayd meeshii koowaad oo idaacadda raadiyo galgaduud ay 9 sano ka hor ka bilowday inay ka tabiyaan wararka. 9 sano waxay ku shaqaynayeen marxalado kala gedisan, guri kira ah. maanta waxay soo bandhigeen gurigan aadka u quruxda badan oo runtii aan rajaynayo in wasaaraddu ay ku sii doonto amaalmarin. bacdama ay yihiin warbaahin dadaashay, iskeed u soo shaqaysay, muddana soo muxuu ahaa dadaal badan bulshadan u soo qabatay. waxaan rajaynayaa wasaaradda warfaafinta inaan galabta uga codsanay inay raadiyaha galgaduud iyo maamulkiisaba ay si gooni ah ay muxuu ahaa u muujiyaan garabsiin. aadan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda xarig jarka raadiyo galgaduud, xaruntiisa cusub oo ah xarun uu raadiyaha dhistay oo isaga si shaqsiyan u leeyahay, oo aysan ahayn xarun kira ah oo raadiyo markii hore uu kusoo shaqaynayay muddo dheer oo ilaa 9 sano ka badan. annaga haddii aan baaxda Sooma ahaan aan afkeeda ku hadlo, waxay noo tahay farxad gaara maadaama Sooma ay idaacadaha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee ka shaqeeyo ay yihiin dalada ay ku midaysan yihiin, waxaana idaacadaha caqabadaha inta badan ay la damaan ama dhibaatooyinka soo wajaha ay ka mid tahay guryaha ay degan yihiin oo aysan idaacaduhu lahayn, taasoo sabab u noqotay in idaacaduhu mararka qaar ay damaan. marka tiimka raadiyo galgaduud iyo bahda galmudug ee warfaafinta oo wasiirka ugu horreeya marka hore waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican aa qabateen, waxaana rajaynaa idaacadaha kale ee Soomaaliyeed iyaguna inay sidaas oo kale sameeyaan. wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska galmudug axmed shiraf falagle oo ugu dambeyn si rasmi ah u furay xaruntan ayaa tilaabadan ku sheegay in ay tusaale u tahay horumarka ay sameynayaan idaacadaha iyo warbaahinada kale ee madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada galmudug. idaacadda koowaad ee galmudug ka dhisan ee guri baaxad leh iyo qalab sare iyadoo leh nala ku casimo oo inaan xariga ka jarna naloo keenay qalab baan keensana aysan ahayn, dhismo weyn baynu samaynay oo galmudug ay wada leedahay ayaa astaan u tahay. deetana aad baan ugu ammaanaya anoo ku hadlaya magaca dowladda. waxaa la iska rabaa oo idaacadda laga rabaa isku duubnida galmudug inay qayb ka qaadato af soomaaliga oo aad loo hadda qaliil usii ah inay soo celiyaan, nooleeyaan, looga daydo wariyaasha idaacadaha akhrinaya ama barnaamijyadooda in la yidhaahdo weliya hebel ayaa af soomaaliga noocaasa idaacadda sidaa u dhigay.
فوريتان كد اسمها الرسمي جاء هي راديو جل جدود وكوي رانا يدق مدق جرعة لا يخو صوب بجمي هل إذا عدا السنة جديه يكون جوليستي إن إيجارت دق مو ينضورة وحنا راديو هاتن ود بالدقية سنة جديد سيس جالات أو مانتكو بجنيت عبد الله ورسوم رابلا جل مدق تي في.